Bismillahirrahmanirrahim. Hello, good evening. Waxaan rabaa inaan English language ku aqriyo speech yar. My name is Sadia Omar Abdullah Banafunzi, and I will like to discuss a very serious and urgent matter that has been affecting me and my family for a great period of time. My appeal is all humanity, United Nations, Somali Parliament, international community, their donor partners. I am making this video because this issue has been going on for the past 12 years. And when we through that things will get better because Somalia has a government. It become worse because the government we through world help us turn it out to be this government, and it is ex-President Hassan Sheikh took over my property, my house. I have spoken in publicly place, met my community in Canada, share with Somali elder about our family grievances. I travel to Somalia and make formal complaint. I even risk my life. That property occupied by the military. I state this fact. I was tortured. My shoulder was injured by the security guard for ex-President Hassan Sheikh. The reason that I was tortured by the present security guard, that because they told me that I was exploited too much cigarette, and that I shall be in Mogadishu. I shall be in Mogadishu jail or go back to Canada. That house that is being occupied by Somali ex-president who has no intention to give me it back, to give me or pay rent. What you just heard me saying is not exaggeration or manipulation of the truth. I want to share with the public that the ex-president of Somalia, Hassan Sheikh, is using my home for his own use, and he knows I am owner, and he refused to pay a rent. This property is very large and beautiful, built by my father. The reason ex-president Hassan Sheikh using the other government official wish to keep it is the present residence Villa Baydaba, Villa Somalia. It's between them and me. It's 4 houses. It's a very beautiful home. It's a very big, located in very good area of the city, and it's in front of the hotel SYL. I will like to go back in my country to get my own house and get justice has been done. Illegal occupation by military Somali special
ex-president personal security, my home. I have traveled to Mogadishu to deal with this issue, and I have been threatened, arrested. I was arrested for the trying to access to my own property. I shall prove it to police. My document, I am the owner of that property, and there was no one who disagreed that I was the property owner. However, I still placed it in jail. Physical harm during the arrest only stopped to hurt me. They realized I was Canadian citizenship. They brought to me and asked me to sign it over ownership of my house. The government, what they want of out the way by signing these papers. Of course, I wasn't silly enough to sign such a paper, but I realized something is wrong with the police and the military occupying my house. I was knowing that the house wasn't theirs. I left Mogadishu without finishing that matter, but I was realized. I have made several videos in the past, all in Somali, reaching out to worldwide Somali diaspora and the international community. I have received many messages and phone calls in support. People realized that great injustice has been done, and they want to see what's right, what's fair, what's wrong happening now. I am very uplifted by the supporters I have received, and I am hopefully that one day soon I will have access to my house. The reason for this video in English language because I had to reach world audience and international community. I'm Somali Canadian. I wanted to reach to general public who I know I will be upset to know that there are people, houses are being occupied by the military, actually by the military. This is not something that happened in Canada because it is land of law and order, and they have justice. I'm also reaching out to Mr. Michael Keaton, the United Nations representative for Somalia and the governor of Somalia. I would like to inform him that I have been in the country for the past year, and the justice sector in Somalia is as poor. During visitation in Mogadishu, I was surprised that the country, despite numerous founding and menace, poor to the security sector, no professional police, and no judicial system is available where citizens can have recourse
recourse for their complaint. This kind of justice is the best exemplified by our predicament, where the highest person in the country ex-president seized our property by force. I want justice, and I am asking kindly to Michael Keaton to look at or see at that problem. And thank you listening. Have a nice evening. walaalayaal baarlamaanka sharafta leh ee maxamed sheekh cusmaan jawaari u sareeyo madaxda u yahay waxaan u malaynaa horta dib waa gasheen ilaaha idin furtay ilaa haddana gumaysaad ku jirtaan sharciga ninaan aqoon ma leh wadanka madaxweyne waqtigiisa u dhamaatay 5 bilood buu 4 bilood iyo bar buu xoog ku haystay wali hadii la soo doortayna ra'iisul wasaaraha oo baarlamaanka inuu sii joogo xaq u ma leh waxay tahay maxamed sheekh inuu wax kala wado guryihii dadka lahaa oo diaspora ahaa oo banaanka ku maqnaa oo aniga aan ka koow ahay ijaar leh ma siiyo gurigayga xoogaa lagu haystaa askartii markaan la hadlay oon u tagay aniga gacanta laga maroojiyay gacantayda waa jabtay kab Soomaaliya lagu qabay dhibo dhanaan galay gabar Soomaaliyan ahay aniga xasan sheekh wadanka u simanahay ma aha inuu marna 0.5 igu tilmaamo marna waxayga qaato aniga naag bil cadaan ahay waxayga isii naag reer baraawan ahay waxayga hal isii dad ma xoogin dad ma dhicin dad ma dilin aabahay 13 ku kamid ahaa maalkiisu ku baabi'i uu siiyay waligeen xaq darro ma gelin waligeen kana hebel ah kana hawiya kana daarood ma aan dhihin waa i wada taqaaniin badankiin wiilasha yar yar oo hadda la soo doortay ma ogiyay walaalayaal xasan sheekh qabiilka iyo dhulka iyo xumaanta iyo dhibaatada uu ku hayay lacagtii uu aruursada marna wada qabatay Soomaaliland nahay Soomaaliya misixrantihiin mis waa doohantihiin wadanka daadan wax u qabanaynin wadanka farta laga saaro gobernar ka kala bixiye hadii kala Soomaha waxaad yeelaysiin Soomaaliyatiin idinka darajada liidin dhiibay idinka liidin aamir gibal cad oo dhan xoolahooda uu dhacan yahay Soomaalida kala xoolaheedu way dhacantahay maxaa dhacay warbal ninkan vote kala hanagu siinina habeen iyo maalin dagaal qalaadada la dilaa dada xoolahooda lagu jiraa aniga iigu cadayba waxba liiga dhigtay kabo liima dheen hataa naama guriga leedahay naama guriga ma lihid miya maxkamadan aaday warqadahaygan u geeyay maxkamadda ay soo xukuntay dariiqan u fadhiyay maxkamadda ma shaartil dadka warqadaheeda ma waxa tahay ma naqaanaba na bax aflagaad xumaan dhibo dhanaan helay alxamdulillah shukr rabbil alamin waxaana ku qasaarin oo nimankaas ayaga ah iyo dadkaas wadanka qarbudo baadiye ka yimid aan ka helay awlaad baa jirto war hal kala xishoodo war ma dhigi kar hebel aan u dhalay war yaay hal kala xishoodo waxaygina hal isiyo ani hadda nin kale iiga dhigan male ilaahay wuu ii hiiliyay alxamdulillah shukr rabbil alamin kii gacanta iga jabshay oo dadka igu soo dalbaday goon waay hadda xasan sheekh soo haray hay dhicin waxayga hadhicin booda helaysid insha Allah ma jiraan xaqayga intaad qabtay xaqqa Soomaali weyn Allah ka soo baxsho waxaan rabaa jawaara meesha haysto jawaariyo waan is aragnay torontaan isku aragnay invitationka gabadhii shaleemada kaala hadlaysaan ahay in Umar Cabdulla Baana Fuusi oo aad isku masawirantiyeen jawaari waxaygi aan helo adeerow Soomaali waa u simanahay aniga sunaad Soomaaliyeedaan ahay 4.5 in la yiraahdo mar oo 4 la iska dhigo anna 5 ka la ugu riixo in waxaygi la qaato ima qabato
xasan shiikh loo tago waxayga hal laga qaado askarta ku jirta hadii kale guriga hal eega bixiyo ilma adeerayaal reenta la imasiyo 2000 years ilma adeerayaal waxa igu qasbay inaan English ku hadlo oo speech inta ka jeediyo waxay tahay ciil iyo calool xumo wadankii haddaan soo galna sidii dadkii loo dilay al raba in la dilo waxaad yeelaysiin horta Allah ku qaarjiyo adiga xasan shiiqow ani adiga ilaaha noo dhax marna ibraahim sheekh muxdiin ay ugu dalbatay marna qoorgaabaad igu dalbatay yaa marna kuwa kalaad igu dalbatay gurigaygiisii xaqaygiisii wax ka daba dhigay ma aqaan laba naagoodad qabtaa naagaha xataa ma ku waaniyaan ma ku qabtaan ma ku dhahaan bal gabadhan waxeeda iska sii habartaan miskiinta oo meesha fadhiso waxeeda sii lagu ma yiraahdo waxaa waaye waxaygaan rabaa abaarta Allah idinka baxsho saad u timid saantaada socdinoo ma ah Soomaali oo dhan uma ahayn abaar baryo waxa la isii wax keena wax yeela wax walba la soo dhiibo meel walba ka xirxirta wax walba suubiya waxayna sii dhacan dadaa waxoodii maqan yihiin waxaad yeelaysaa ummadaas baarlamaanka ah oo maanta awoodda leh oo awoodda gacantiina ku jirtana walaalayaal sharciyaad dhigteen waxa tiraan Soomaali ma dhici karo Soomaalinimo qabiil laguma dhici karo xoolahaaga Soomaali waa lagu siinaa shuruud badan aad degsateen shuruudii aad degsateen xagee ka baxday ani waa la dhacay hoostiina la igu dhacay hadda alxamdulillah jawaari ilaaha soo celiyo idinkana ilaaha kursiga idin keenay hal kala xishoodo kursigaas waad haysatiin Soomaalinimada Allah noo adkeeyo abaarta Allah naga bixiyo dhibka Allah naga bixiyo ilaahay mid naga dhigo walaalayaal waxaad yeelaysiin aniga guryaheegi shacbaan ahay dawlad idin ma soo doonan baarlamaan idin ma soo doon isbasiin idin ma soo doonan waxaan rabaa maskiinaan ahay laba guri iyo dhulal waaweyn oo baar abuukar ka soo horjeedo ayaan leenahay reer baanafuusi saan u wada dhannahay kaas dhaxal waay laakiin gurigan anaa leh walaalahay og intaanaha og waxa waaye way wada taagan yihiin way wada yaaban yihiin maxaa ku daba dhigay leeyihiin shib laga yahay waxaad yeelaysiin gurigayga hal isiyo waxayga hal isiyo maskiin laaga ah la idhic maayo ma yeelay haddii loogu talagalay in la jiijiido in la idilo 8 wiil ay iga dambayso 7 wiil iyo 2 gabdhood ay iga dambeeyo iyo waxay sii dhaleen ay iga dambeeyo Soomaaliyo dhanna inta hadda qoytada ah moogi intii hore dhan way wada yaqaanaan wayna wada og yihiin in gurigaas aabahay lahaa documentskiisaan haystaa oo dimanyaala ah maxay tahay sanadkii hadda la soo dhaafay 2016kii anshuura ka baxshay ayadoo askar military ah marri ugu jiidayso marri ugu dilayso waa dhex deganaa 10 jeer anoo banaanka soo fariis oo xasan shiiqi arkay asagoo kaara hor daba socdo kaarna daba socdo waxaan ku sheegaa waa la dhimanaa 2 mitir ka sal galaa waxaygiisi ha eedin waxaygiisi baarlamaanka maxamed sheekh Ismaan Jawaari waa ku tahniyada kadibna adaa madax inaad sii haysid temporary madaxweyne sasugwaalad madaxweyne aakhir Allah ka dhigo والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ودعنا هاي وحيقها اللي قبت بارلمانكم